وريال كلامان دتك مخان u sheegaa idaacada afka furani geeyaan ka hadle ma inda had laadahay adaa wax arkay u sheeyo qabaad maqli jiray maad adigu tagtay war geerada dhumaylan kun sahriirto ha kale yahay tan hata dhumaydan fadaasan maaha maday isaaqo bariga hadana geelay ga dhumamiyad kaanta saad u soo dardarsay war geel ma gorda wan gaalkiin sheenay war ma wan ba gaal noqdo xagu ka waalay in ku maanta golihii shacabka ayaa fariistay ayaan kan golaha shacabkan isku ogeyna arya magacan iska hubi war iska hubi ma inay maanta golihii shacabka rasmi u noqday war maxaa iska bedelay war inda iyo dhagu yeeshay niyo horeer aadad wax maqla ma hidine maanta gudoomiyaha golaha shacabka hadlay wuxuuna yiri maalinta sabtiga baarlamaanku waxaan abniga ahayn ka hadli maayo marka sabtida ayay kala cadaad doontaa inuu golaha shacabka yahay iyo inuu golaha shacabka yahay warka muhiimad lamad ad sheegi tootiya wala nagade koowde laakiin mayko obsiday hamiinka sabtiga ee madina jeefada ka dambe inoo kooranka buuxsimo waayay war maday guluhu yow bacalul adal isqaaday war maanta baarlamaanka abdi qayb jid ba ka hor hadlay wuxuuna yiri dastuurkii inta badan waan soo diyaarinay inta dhimana waxay waxa yaraan tahay khilaafka labada gole war maanta baarlamaankiina waxa ka hadlay xuseen carab ciiso kasoo jeeda soomaaliland war ay soomaaliland ku tiirsatay ayaanu ka hadlay waxaanu yidhi haddaan wada hadalka soomaaliland si wacan loo wadin waanu ka bixi doonaa baarlamaankan walaweynta markaa waan iskaga keen hangagaaraynaa amba hangagaar amba hunguguure haddaad walaweyn ka tagteen daafeedaad iska joogi doontiin anugu waxaan odhan lahaa aad noo orahe nama dhahdido dadweynow digniin iyo tix baan daaha ka cadayne degdeg iyo fudayd waxaa la yidhi door ma dhaliyaane marka dulunka laysaga daydaa xaaja durugtaaye daacad iyo dadaal wada jiraa daawadaa tahayaha ku dagan dagaalka iyo fidnadu waa ku dumiyaane war idinku daacad noqda oo soomaaliland ictiraafaniyow warnimayow hay-ad almabaaris samaysa ayaa waxay tiri muqdisho bishii lasoo dhaafay ee maarso waxaa ka dhacay 38 qaraax waxaana ku dhintay 62 qof 80 kalena way ku dhaawacmeen marka in dariiqyada la xiro si amniga loo sugaani dacwad kama qabo aryaadaha anigu waxaan ogaaday dagaalka shabaab inuu saddex geesood yahay kan koobaad shacabkay ku gumaadayaan shabaab kan lamaadna dhaqaalaha ummaday ku burburihayaan kan saddexaadna shacabka iyo dowladayba isaga hor keenayaan dowladdu sidaas ma u ogtahay safara kama banta ilaahay aruuri aryaa anigu dowladda indhahoor iyo aqligoor iyo dhagahoora miihi iyo shacabki waxay leeyihiin hoow jidaadkii yaad naaga jarteen jilaal kululna waa jirya jidadkii yaad naaga jarteen jilaal kululna waa jirya haye war adeer jilaalkiina ku jira oo soomaalila safiiradii caalamka oo dhan baa isugu yimid maalindowna waxaan filayaa inay ictiraafkeeda ay si toosa u helayso warnamiyo ani warsiinhaa ay dhegansada walgorod iyona odayaal tiri badan yaa buulufulay gabaalkii leeyay shabaabka la kulmeen may areenayaa ayuha shabaabow may nin furaas ana jidka iska hilaw diinsoor i buuraha kaba shabaabna may areena yaa ayuha shabaabow $30 la kooye jidka walsiin furay ha odayaashii reer miday farag joob baa iska ruuriyo hayaan arya onunka odayaashaan yar dhaqanku haday toratoro $30 shabaab ugu geeyaan amaan ma laga helaa qarax sama naga rogojihayaan si jidadkaana loo kugu furo xirxiran usanka subag laaga sug waranka waa la iska celiyaa abaadku ku deyn baayaan ee wax iska celiya alleen allah hadow yahay qow dhano kuwan waa iska dhicihayna idinka xaqiina kuwa kale ha nooga soo rarina hadana waranka socodku waa u door haduu mood ku daayaniyo wartalay guxigeenka booliska general zakiya waxay iska bareejisay gabadhii talay guxigeenka booliska ee new zealand maalintii saddexaad bay shir jiraayid qabatay waxayna tiri ciidamada booliska oo howlgalka ku jira xalay lawadii subaxnimo nawad ayay sugeen ciidanku war wasiirka amnigu wuxuu yiri nawadiidka waa ka hortageyna taadi waxaan idin weydiiyaa malaad oo dadka luwad mayso maxaa dhibaato haysin yaqaayo war xala xuseen cabdulla waxa wareystay gabar shalay looga shakiyay inay nin tahay ciidanka saldhigga boondheera soo qabtay kadibna saldhigga markii la geeyay nin waa nuqo diiday hadda gabadha faahiisa la yiraahdo markii la weydiiyey maxay ciidanku kaaga shakiyeen shaarubba yar bay ugu arkeen bay tiri wariya ciidanka shabaab shanameed oo ka dareeraa laarima bilaandi shanameed oo ka dareeraa in sheegi gabartu waxay tiri in abniga la sugo wixii laga shakiyana la baaro waa ku qanacsanahay
laakiin waxay tiri gabdha saldhiga jooga ay aflagaadeeyay mugga ciidanka waxaan u sheegi lahay dadka siday ula dhaqmi lahaayeen in lagu koontaroolo war xalay xildhibaan yuusuf kabaalaan dhagaystay oo aanan weligay soo idaacad ka hadlaya maqal kadibna wariyihii wareysanaya wuxuu yidhi xildhibaan yuusuf ma aada hadli jirine caawa maxaa kaa qaylisiiyey wuxuu yidhi dhibaatada muqdisho ka dhacaysa ayaan u dulqaadan waayey waxaana rabnaa inaan u samayno maamul goboleed abnigeeda sugo lagula xisaabtamo sababtoo ah meel aan la kala lahayn abni ma noqonayso wargudoomiyaha gobolku wuxuu yidhi wiilkii bajaajlaha la dilay ee qoyskooda waa kafaalo qaadaynaa hala kafaalo qaado maxumee dembiilihii wax dila ma la soo qabtay hee war dabarooga aan hela war sawtiin laga codsaday inuu cadaaladda hor yimaado warwar ma haysayna maanta xaafadda isli oo ku taalla magaalada nairobi soomaalidu ku nooleed waa bannaan baxday ganacsigana waa xireen intay usoo bannaan baxeen ma guryahay qabow kula jiri waayeen mase kulaylayba la joogi waayeen war wax waxaa iska daran bay sheegeene canshuurtii baana lagu kordhiyey bay dhahaan cadaadisna wayla kulmeen yaa cadaada dadkeedu shimay haddana nairobi tageen war dowladda kenya waxay ku eedaysay qaramada midoobay inay taageero dhaqaale siisa al-shabaab orodyahanadii soomaaliya maanta waxaa la sheegay inay wacdaro ka dhigeen ruwanda hadda qof soo qabtaa la waayo markii la tartamay xaal loo qabahayo looga roor ayay lacag ka sitaan warwar ma haysiine soomaalidu hadday dhinaca wanaagsan u shaqayso waa guulaysanaysaa markaanu waxaan leeyahay ruqruqaansi aan jirin haddii laysla wada riimo oon meesha lagu raabuqiyo ruunka laga toosin halkooday ku raarnaan waxaad kala rogaysaane ra'yigeenna oo mida haddaan lagu run sheegaynin ka rida iyo roor iyo qabtay ruux walbaa kara e waxaan raad lahayn bulshada lagu rakaatayn waan ku bilaaba idinku run aan sheegna ma xumee booyaddii qarax ahaydoo la qabtay xaggay dawladdu geystay wargaraasha la geliyey booyadda adigu booyadda ma biyaad ku suba lahayd xaawaloo kuugu jira qaraxyadu markay dhacahayaan waynu aragnaaye annagoo maqlaynaad dhahdeen booyad baa xirane run hadday ahayd oon shacbiga lagu qayaamaynin facebooka lama soo dhigina bahashiyaa qaatay intaasaan ku sii darahayaa aamus laga roon intaasaan ku sii darahayaa aamus laga roonan warniyow gabaga maxaad u aflagaadaysaa maalin kast aad naftay afgeey walaayka baaba mayka dheeji waryaha dharka booliiska aqaan kala soo talawlay uyima tagtay waryaha ciidan madaxa u gafay waryaha waryaha gawaana ku labasta adab yaasha baa garabka lahagiliya uma aragna warwayda ku gaartay waa sharayga ilaalisa naga taga towfiiqda allahayda waafajiye.